الله يانو ما هدعينينا إنه سورة قلي أنا قلنا بده أنا أقصد أن هاي ماشل اللي يرادو نور دوغلة ديجان كنور دوغلة إذا الله سوى هذا مري ديجان بدن الكمبي دين محاسعيد هي إلا ما عرفتها حسن جدي كودهان تولين كده ماي أو كده ويا ديجان كان والله سوى هذا مري إله يانو ما هدعينينا إن قعنت عيدا ماذا قلب كسيدو يوم عمل كقبل كشبه الله ده نحى iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabad ah kula wareegeen ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa alxamdulillaah allah aan leenahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka shabeellada dhexe gudoomiye oo reeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hoggaaminayay duulaankan deegaankan lagu qabtay oo xildhibaan Yuusuf Kabaale xildhibaan Xaadow la iyo horeeyaan waxaan rabaa si gooni inaan u amaano runtii waad ku dhiirateen hawshii ma aragtay la idinka filayay iyo wax ka badan aad qabateen waxaan la ilaahay idinka abaal mariyo ee guud ahaan duulaan kasta ee nimanka qabaarinta lagu qaaday waa lagu jibiyay saaka duulaankii laga soo duulay ee meesha la yiraahdo Cali Guduud ciidamada ka baxay ee ilaa guulan ay tageen meel kasta ay u hor yimaadeen ciidanka dawladda iyo nimanka qabaaristaana waa diigooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meedkooda waana la jibiyay duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayay qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno insha Allah toosana loo aadi doonaa ilaa runurgood iyo maaragtay Cali dheer loo socdo hadii la raali ka noqdo qaybta kaleentooda ka degatay guulanana aadan yabaalay waqti uu dhowtigi doontaa waxaa iska hor imaad doono ciidamada hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa shabeellaha dhex ka soo howlgalana waxay iska hor imaad doonaa hadii la raali ka noqdo aadan yabaal runtii guulo isdaba jooga ayaa ilaahay na siiyay allah ayaan ugu mahadcelinaynaa waajabteen waajabeen nimankan khawaarijta dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herina ha laga reebto qoryaha muddo dheer ummadan ku amartaaglaynaayeen maanta waqtigoodu waa dhamaaday yaan loo kala herin balantayna waxay tahay in lala diriro oo loo kala herin dhameystirno intay geed ma aragtay dalka soomaaliya kamid ay hoostiisa ku jiraana ugu herimayna insha Allah hadii la raali ka noqdo mar labaad iyo mar saddexaad waa amaana ciidamada geesiyada ee deegaankan saddex maalmood ka hor qabtay annagana ujeedkeena wuxuu ahaay inaan dhiirri gelino waxaan idin cadeynaynaa inaan idinka helayn oon habeen iyo maalin saa idin garab taagnaa doono hadii ilaahay raali ka noqdo inta dalka meel kamida ay joogaan nimanka qawaarijta shabaabna sidaanan dareeska u gashanaa doonaa geed walba ay galaanaan uga dabageli doonaa guushana ilaahay ayaa nasiiyay waana daba soconaynaa shabaab waqtigiisu waa dhamaaday muddadiisu waa dhamaatay ummadan dhibkiisii ilaahay ayaa ka reebay nimankaasu waa jabeenay yaa loo kala herin qof waliba waxay ka geysan karto gacan aan ka geysato aad iyo aad aad u mahadsantihiin runta aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee ma aragtaya gacanta ka geystay ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato ma aragtaya qalbi dhisidda ee garab istaagga waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin ninkii maal ka geysto iyo ninkii tala ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay ilaahay idinka abaal mariyo runtii nimankaanu ummadan dhibaato badan ay dadkan deegaankan ku hayeen horumar ay u diideen waxaad arkaysiin tuulo kastoo nimaado wax isgool ah ka furana ma jiriyo wax dugsi quraan ah ka furana ma jiriyo meel mugdi ho madow ay ummada ku horrogeen ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa hal isgoolo furana ma arag hal dugsi quraan oo furana ma arag deegaanada ay joogeen hal isbitaalna ma jiriyo hal MCHna ma jiriyo runtii meel mugdiya ay ummadan ku hortaagnaayeen afduubay u haysteen ilaahay ayaa mahadaas iska leh waxaan leeyahay afduubkii waa dhammaayay waqtigiisii idinkuna qoriyiin qaataan leh dadka deegaanka insha Allah iftiinana loo baxayaa nolol isdaba joogto oo kala isdaba joogto oo xoreynti leh oo ma aragtay dib u dejinti leh oo dhinac walba leh ayaa la heli doonaa insha Allah hadii la raali ka noqdo runtii waa amaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha sida uu go'an tahay in Soomaaliya laga ciribtiro nimankan qawaarijta ee dhabaateeyay dalkan iyo dadkan sida uu go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin annagana waxaan naga go'an istay heer istay ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano garab taagnaano ciidamada insha Allah waana guuleysanaynaa waajabeen ballantayna waa shabaab oo laga herin qoryahana laga reebto aad iyo aad u mahadsantihiin.